gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Xuseen Sitiin Faarax ayaa maanta magaalada Boorama ku soo xiray kulan wada tashiyo oo qaatay muddo 3 maalin ah kaasi oo ku saabsanaa wixii ka hirgalay siyaasadda waxbarashada ee 5 sano ee la soo dhaafay sidoo kale muddadii uu kulankani socday waxaa lagaga dooday oo lagu gorfeeyay qorshaha iyo diyaarinta 5 sano ee soo socota lagu hirgalin doono siyaasadda waxbarashada ee Soomaaliland kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanay maamulada wasaaradda waxbarashada ee gobolada Awdal iyo Saleel sidoo kale waxaa goobjooga kulankani wada tashiga muddadii uu socday mas'uuliyiin iyo howlwadeena ka socday wasaaradda waxbarashada ee heer qaran ee Soomaaliland ugu horreyn daba waxaa hadalka iska daba qaatay mid ka mid ah macallimiinta kulankani hagaayay iyo maamulayaashi iyo waliba gudidii waalidiinta ee degmooyinka ka yimid iyo waliba jaamacadii goobjooga ka ah dhammaantoodna waxay ka warrameen muddadii uu kulankani socday waxyaabihii la isla qaatay waxaynu halkan wada joognay muddo 3 shaa waxaynu ka wada hadlaynay inaynu qiimeyn ku sameyno istaraatiijiyadii wasaaradda waxbarashada ama waxbarashada waddanka ee 5 sannadood ee la soo dhaafay hore waxaynu uga qabannay Hargeysa Awdal baa ku xigtay ama Boorama barigana insha Allah waynu tagi doonaa waynu ku qaban doonaa si aynu qiimeyn rasmi ah uga soo saarno wixii laga qabtay istaraatiijiyadii 5 sannadood ee ku saabsanayd waxbarashada dalka aad iyo aad baa u mahadsantiin kasoo qaybgalayaashii sidii fiicneyd ee aad uga qayb qaadateen anigu markaan iska hadlo waxaan odhan karaa wuxuu ahaa seminaarkii ugu wanaagsanaa ee aynu galnay maxaa yeelay marka dhinacyo badan laga fiiriyo run ahaantii waxaan odhan karaa waxa la isweydaarsanayay horta marka ugu horreysa aaraaba la isweydaarsanayay wax lag jara oo la isku dul akhriyay ma jirin laakiin fikir ayaa la isdhaafsanayay fikirka keliyaata ee meel ka soo fula iyo afkaarta faraha badan leh marka la isku geeyo waxa aad u wanaagsan fikrada la soo ururiyay ee dadka kala duwan ka yimid run ahaantii aniga pointiska isoo jiitay waxa ka mid ahaa maamulada dugsi sare ayaan ahay muddo 5 sano ah waxaan ku dhiirran kari waayay inaan macallimiintayda macallinka ugu fiican aan abaal mariyo laakiin maanta arrinkaasi wuu ii cad yahay waan abaal marin karaa maxaa yeelay macallimiinta waxaa laga yaabaa inay dhinacyo badan iskaga dhow yihiin oo dhinacyo badan ay wadaagaan kadib shalay waxaan faa'iidaysanay in 3 qodob oo muhiima loo eegayo macallinka marka aad qiimeynayso barnaamijkeenni barnaamij wuxuu ahaa cajiib ah barnaamij siminaaradii hore aan arki jiray ka duwan buu ahaa barnaamij wuxuu ahaa araa la isweydaarsanayay ra'yi la iska dhageysanayay wuxuu ahaa fikir baa la isku kordhinayay ninba uu fikir ku hayo waxa weeyaan cilmi bayn al-talaamiid baa la yidhi cilmi baa la isdhaafsanayay waxa weeye marka waxa weeye wuxuu ahaa ra'yi wuxuu ahaa maamulka tacliinta horumarinteeda in tacliinta hoos loo daadejiya ayuu ka hadlayay marka anigu waxaan ka socdaa degmooyinka degmada Baki waxaan ahay guddida maamul dejinta tacliinta yaa ka socda waxaan leeyahay waxa weeye waxaynu gacanta ku haynaa waa waxbarasho waa mas-uuliyad wadareed waa mas-uuliyad xoog badan waxbarashaduna heerkay doontaa ha ahaatay waxa weeye waa wax lagama maarmaana waxaanay ugu kala mudan tahay weliba mas-uuliyaddeeduna u kala xoogan tahay sida ay leefalada u kala hooseeyaan heerarka waxbarasho si ay u kala hooseeyaan ayay u kala mudan tahay muhiim u kala tahay mas-uuliyad xoog badan ay ugu kala leedahay haddaanan arday jaamacadeed oo majuura oo isagu iswada aan wax u dhigayo macallinka gacanta ku haya arday yaroo 5 jira 6 jira oo xataa buug iyo qalinka si loo qabsado in loo tilmaamo u baahan kaasaa culays badan dareemaya kaasaa mas-uuliyad xoog la dareemaya waxaan doonayaa marka dadaalkayga inay dhaahdo mas-uuliyadda wadareed aynu si guud u wada dareenno qof walow bana doorkiisa si dhammaystiran iyo institution kasta iyo hay'ad kasta iyo iskuul kastaaba ha uga qaato ha u arko wax weeye ilmahaaga sidaad jeclaan lahayd in loo barbaariyo in wax loogu dhigo maxaan ku dhahay hawshaasi aynu uga soo baxno anoo og in macallimiintu duruufo adag iyagoo ku shaqaynaya ay haddana dadaal badan sameeyaan haddana kulli labadee mar haddaynu hawshii gacanta ku hayno inaynu isu sii tirtirsiino waan u baahanahay geesta kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saleel Cawaale Xasan Aadan iyo gudoomiyaha ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Aadan Faarax Maxamuud oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna sheegay haddaan yar guud maro
waxaan toobarkan 23 oo socday aan kaga laga hadlay aad u badnaayeen hadaan sa in yar ka soo qaato ee kulli ee 5 sano ee la soo dhaafay ayaa la dooray in xuq laga helo iyo caqabadihi jiray si loo daboolo ee taas ayaa horta muhiimad ugu weynahay talabaadna waxay bal 5 sano soo socota ee wixii la qaban doonayna in maxaa ku raayna in ee la isla meel dhigo oo wixii baahi ah yaa qabadna la isla arko qumiyimada ugu waaweyn 5 sano la soo dhaafay ee 5 sano la gali doono ayaa horta ahayd waxa kale oo kamid ah qodobada aan ka hadlay toobarka aan kaga hadlay qoswadarsiga kamid ah in baahiya ka jira dugsiga aasaasiga ee sidii loo dabooli lahaa iyo maxaa ku raaday iyo baahiyaha farsamada gacanta iyo dadka baahiya gaarka ah intaas sidoo wax uga qaban lahaa ayaa muhiimad ugu weyn ahayd aan waxaan ku faraxsanahay horta waa markii uu horeeyay oo qorsho waxbarasho qaran ku leeyahay laga hadlayo oo dadka intan leeg la isugu yaaro wadi waliba wada heer gobola waxaan xusuustaa markii hore marka qorshihii hore ama balaankii hore sanadadii hore dhamaanay la isweydiinayo ama ku cusub marka wax laga dejinayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Aariyooga uu baar geysa tagi jiray wuxuu war inoo keenay unbaa war ahayd dadka badankoodana war uma hayn sidaa darteed baa maalintii dhaweytay ee barnaamijku bilaabmay marka la yiraahdo qorshihii sanadkii hore maxaa ka fulay marka la yiraahdo deeg waxaad ogtahay in bad ka jawaabi kartaa waxaanad ogeyn haddii lagu weydiiyo la yiraahdo qorshihii sanadkii hore maxaa ka fulay dhibka ayay mudanaysaa marka iminka 5 sano kadib hadday suurto gasho ilaahay subxaanahu watacaala intii nool uu soo gaarsiiyo haddii la yiraahdo su-aashii daraad laynay weydiiyey qorshihii 5 sano hore maxaa ka fulay marka la yiraahdo dee imika wada naqaanaa waxa uma ka garanaynaa hadhow tolo qorshaha marka si fiican loo dejiyana wayna soo gaari doontaa hadduu ilaahay yiraahdo isagoo iminka waa regionally hadhow marka hab national loo dejiyana wayna soo gaari doonaa waxaan rajaynaynaa qorshahaasi inuu sidii kuwii hore noqone degmooyinkana la gaarsiiyo guddiyadana la gaarsiiyo marka taasi waxaan oran karaa waa tallaabo hore loo qaaday ugu dambeyn guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Xuseen Siti Faarax oo kulankaasi soo xiray ayaa ka warramay faa'iidada uu kulankani soo kordhinayo iyo waliba waxyaabaha laga dhaxli doono waxaanu halkaasi ka sheegay wuxuu ujeeduhu ahaa sidii in dib loo qiimeeyo siyaasadii qaranka ee waxbarashada wax badan baa la weydiiyay saddex isho ayay soo socotay saddexda ishana wax badan baa hagan laga sheegay maadaama oo ay baahdi waxbarashada meel kasto ay ka joogtaba aan cidnay naga maqnayn wax badan baa la sheegay waxaan ku darsanay istaraatiijiyadeena 5 sano soo socota waxaan filayaa waa talaabo aad u muhiim ah oo hore loo qaaday waxaan leenahay faa'iidada inoo soo kordhay hadii ilaah ka dhigo waxaan ku hambalyeynaynaa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo Save the Children iyo cid kasta oo soo abaabushayba run ahaantiina waxay ka mid tahay in wax la isweydiiyaa markasta wax lagu weydiiyo de fikrada inta 9 qof baa kasoo qayb galay 9 ka qof waxay bixinayeen wax u dan ah horumarka siyaasadda qaranka maadaama dad 30 sano ku jireen dad baahi waxbarashada ku jira dad aan isleeyahay waa miidi gobolka oo xagga waxbarashada marka la yiraahdo waxaan insha Allah filayaa in shirkaas oo asa sheegteen aad u qiimo badnayd in laga faa'iideysto gudigii dadhiinisan waxaan ka codsanaynaa baahiyahaanu sheeganay in loogu daro hadii ilaah ka dhigo oo aanay ka maqnaan iyadoo hor gabala